kadib shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Cadaado gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa waxa uu ka hadlay dhaqangalka heshiiska dowlad goboleedka Galmudug la gashay Ahlusunna wal Jameeca. Gudoomiyaha ayaa sheegay in heshiiskaas uu yahay mid isku keenaya bulshada gobolada dhexe. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in heshiiska Ahlusunna qayb ay ka ahayd in baarlamaanka Galmudug xubno ku lahaadaan taasoo shaqadeeda ka baarlamaan ahaan ay guda galeen. fasaxa uu qaadan lahaana shaqooyin ayuu ku jiray runtii sida darteed ayay noqotay in maaragtay xogaa baarlamaanka la cusboonaysiiyo maadaama maaragtay ay jirto dib u heshiisiin oo la doonayo in maaragtay Ahlusunna iyo dowlad goboleedka Galmudugba heshiis ay gaareen in la dhaqan geliyo la rabo sida darteed ayaan maaragtay rabay inaan baarlamaanka ogeysiiyo maanta inuu xiran yahay oo ay soo noqon doonaan bisha February hadii la yiraahdo taariikhda aan soo sheegay hadda. Deeqa uu Garjiino warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Cadaado.